saddex iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay waxaa faragelin ba'an lagu hayay Soomaaliya oo ay ku hayeen dowladaha dariska ah iyo dowlado aad u fara badan oo carbeed oo runtii dana gaara kale iyo dowlado aad u fara badan oo galbeedba ah ee u arka Soomaaliya strategically dhulka ay ku taalo iyo kheyraadka dhex eegaaga mar hadday horumar noocaas gaarto inay caalamka ay tareed ku tahay marka waxaa su'aal ah in saddex iyo soddonkii sano lasoo dhaafay Soomaaliya loo isticmaalayay in runtii dhexdeedii la isku baabiyo oo mar hoggaamiye kooxeedyo loo soo saaray mar kooxdiimide loo soo saaray mar maamul goboleed loo soo saaray laakiinse hadda Soomaaliya aad mooddo inay cagaheeda ku soo istaagaysa ayaa cabsi aad iyo aad u ballaaran ay ka muujiyeen dowlado aad u fara badan oo ay ugu horreeyaan kuwa carbeed aba ugu horreysa Imaaraadka Imaaraadka oo isticmaalaysa proxy wax la yiraahdo oo Itoobiya u isticmaalaysa inay dabada ka soo riixdo oo leh Soomaaliya bal kala qaybi oo carqaladahaas bal iyo runtii ka mashquuli horumarka iyo dagaalka kula jirta shabaab iyo waxyaabo noocaas ah marka maxay isticmaashay inay isticmaasho inay Soomaaliya baddeedii iyo dhulkeedii ay kula dhigto inay Soomaaliya carqalada iyo dooda iyo focuskii horumarka iyo la dagaalanka argagixisada iyo shidaalkii iyo waxyaabo badan oo kheyraadkii lasoo saari lahaa laga shaqayn lahaa iyo developmentigii inay hakad ka geliso waxaasoo dhan waa farsamooyin hore loo yaqiin oo ay dowladda Itoobiya mar walba isticmaali jirtay xilli ay nagu soo duushay 2006 iyo xilliyo ay isticmaali jirtay hoggaamiye kooxeedu ay hubka iyo saanada mar walba ay soo gelin jirtay marka waxaase hadda isweydiin leh in baarlamaankii federaalka Soomaaliya aad mooddo hadda inuu waxa waaye runtii u shaqeeyo Itoobiya oo aad arkaysid qaarkood inay ku doodayaan inay Itoobiya dal ballaaran tahay oo hadday horumar ay gaarto annagana aan horumar gaarayno marka ay xaq u leedahay inay bad heshaa Somaliland dad baa arkaysaa u doodaa in Soomaaliya la kala gooyo oo Somaliland waa dal markii horeba aanan naga mid ahayn laakiin nagu soo biiray markii aan burburnayna runtii ay xaq u leeyihiin maanta inay go'aan marka waxaasoo dhan waa caqliyo iyo maskax runtii waxa ka timid dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed oo dhaqaale aad u fara badan runtii waxa kusoo daabalay Soomaaliya halkii uu ku isticmaali jiray warlords ama maamul goboleedyo waxalba xilli bay leeyihiin marka waxaad moodaa inay xilligii noocaas ay soo dhamaato hadda xilligii siyaasadda baarlamaanka lagu dhex dagaalamaa inay tahay marka bal waa arkaynaa wixii Abiy Axmed iyo runtii horumarka uu ka gaaray bal baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hadda furmay bal kama hor dhacayna bal wixii maalmaha soo socday bilaha soo socda ayaan arki doonaa habka uu influence gareeyo baarlamaankeena.